السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عاوة هدي الله إدمو وحينو سيودي دورنا عشر كيني كمتازية استوديا وينو مالمهام بسوودني قيب تا اوغسوه الرئيسين كبلاوي نوحويان حالي وحينو كتوشيني سيد فيديو غلو كالاقويو عاوة حان ايجي دورنا هدي الله إدمو قيبها كوا كوحيغا او اي كميديهين انان مركا كواد فيديو كسو دورنا وحان تيغينا فايل وحان لغنا اوبين بروجكت وان ديه كرنا سيداس waxaan kala dhigi karnaa inaan isla videoga dushiisa tagno sidii aan intu say markii horeba oo aan videoga leftigiisa soo furno haduu doono ha ahaado video hore loo sameeyay haduu doono ha ahaado video iminkan sameeyayno waxaan u tagi doonaa barta ay ku taalo Camtasia Studio waxaan ka soo qaadi doonaa filmki shalay anaga jineeyne filmka markeenu soo qaadno oo aynu marka halkan aynu soo furno filimkaas aan double click siino oo aynu filimkan kan ku soo furno wixina oranayaa sidan waxaan leenahay no oo kale way yahay filimkaas markay ino soo furaya waxaan isla ogeyn oo aynu isla garanaynay in marka lagu soo daro oo halkan ino iimaanayo halkaas add ayaa dhigi kartaan sidan xalay intu say waxa kala dhigi kartaan import oo mid kale ayaa ku soo dari kartaan import ayaa dhigi kartaan si aad mid kale ugu soo biirisaan kadib marka intaas sameeyaan ayaa waxa dhigi kartaan waxa la dhaho kan aan soo jiido aan halkan keeno xalay waxaan intu say in la kala saari karo codka iyo sheyga oo intaan right click aan siino aan dhigi karno separate aan nidi haddaynu doonana aynu isku xirin karno oo aynu dhahi karno control z aan taaban karno inta markaan isla fahanno waxaan eegi doonaa haddii alla idmo aan ugu ku xijin doonaa in caawa casharkeena haddaynu aragnay kala goyntii marka waxaan idin tusay videoga in kan la soo kaxaynayo ee kan saasaan idigu sheegay xalayto hadda xasuusataan waa la soo kaxaynayaa marka la soo kaxeeyo waxaa lagu dhufanayaa meeshii aad rabtay inaad joojisid hadday laba yihiin ka waran hadday laba yihiin waan kala saaray kasoo qaad codkii iyo videogii saanay u kala saaran yihiin hadday laba yihiin waxaad sameynaysaa halkan aad keenaysaa waxaad ku dhufanaysaa separatorkaas separatorkii marka labadanba gaarbu u dhigayaa eeg labadanba gaar ayaa loo saari karaa marka intaad durkisid ayaad wax soo dhex gelin kartaa kale shay kale halkaa waa soo gelin kartaa intaa soo jiidid oo labadan kala durkisid markaan intaas sameyno kan hore ayaanu durkinayaa haddana waxaan leeyahay dhaqaaq intaasoo kale imow kan saasaan u dooranayaa kantrosha badhanka la dhahan qabanayaa kadibna kanaan ku dhufanayaa halka ay taagan tahay ayaan haddana separatorkii ku dhufanayaa separatorku labadan meesha ka saaraya day labadaaba meeshu ka saaraya kantrosha anu hayaan labadaba dooranayaa right click baan siinayaa cut baan dhahay haddaan doono waxaan dhahayaa mitaan mid baanu dooranayaa control x iyo waxaan dhahayaa control x caadi baan mar control x waa cut oo kale haddaa rabto inaa soo cushubto waa control z iyo control z waxaan idigu darayaa intaa marka caawa oo aan rabaa inaan ku daro haddaan raba videoga dhamba inaan delete kareeyo saasaan uda doorayaa halmar anoo kantrosha hayaan gidigii dooranayaa kadibna waxaan ku dhufanayaa delete ayaan ku dhufanayaa kadibna dib ayaan usoo jiidayaa dib ayaan usoo gashanayaa meeshii haddaan doono control z ayaan ku celcelinayaa si caadi ah control z ayaad ku celcelinaysaan intaa marka aynu sameyno kadib waxaynu eegaynaa inaan samayn karno kaas waa kan xalay idin tusay caawa waxaan eegi doonaa animationiska mediaha laftigiisa media haddaad xidhaan media waa meeshaas ay soo gelayaan mediyihii iyo shayadii iyo sawiradii iyo wixii oo dhan ay soo gelayaan filimkan waan yarayn karnaa waa aniga xalay halka idiga tusay badhankaas ayaan dhowr jeer ku celcelinaynaa miniska waan iska yaraynaynaa haddaad rabto inuu kuu dheeraadana waad kordhinaysaa haddaad rabto inaad filimka wada aragto oo halkan ka wada aragtana maxaad sameynaysaa waad soo gaabinaysaa halkan aad ka soo gaabinaysaa pluska iyo miniska intaa kadib waxaynu yeeli doonaa haddii alla idmo sawir waa lagu soo dari karaa halkan aad leedahay ad media halkan aad leedahay haddaad rabtana waxaad leedahay file waxaad leedahay open ayaa dhigi kartaa yes you can do that laakiin waxaa kaloo samayn kartaa ad plus ayaa ku dhufanaysaa import media ayaa tegaysaa import media markaa tagtid sawir ayaan kusoo dareynaa eega iminka let's go to the pictures sawir baan kusoo dareynaa waayahay sawirkaasoo kale aan kusoo dareynaa waan soo jiidanaa sawirka halkaasaan geyn karnaa sawirka sawirka laftiisoo ballaadhin kartaan waad weyneyn kartaan waad yareyn kartaan hadhow marka videogu meesha soo maro videogu markuu meesha soo maro sawirkaagii buu ka bilaabayaa day sawirkii buu ka bilaabayaa sawirkii buu ka bilaabayaa
هدي أدوني ست صور كأمشي سوق اللي سي إنه كر آدو أو كده موقع ماشي إلا ما أنتورن ساسة دولة كيسيني سادي ساسة دولة كيسيني سا ساد رادة صور كي شيء يعني مرور بويس كده موقع نيان داي كده دمان مايو ما أنتورن شيء قادون تسمه ودول صارنا نيا هدار تو إنه مركب كارد ما آدو وتقبل نيسا دبت سك حيني سا هل كاسد جيني سا صور كي وكامر هذا دان سوق حينه مرك هل كامر ينأك وصباح يا لك هذا ودمانة يا ولا وايا يا صور سيدا سيدا دوك صدر كرتا وحن كله دوننا مركا إن فرسما كله أو آه إن صور وان كدر كرنا عظم كدر كرنا ها وكو صدر كرتا واني جا حاليا ينتصي عد كهل كامر كله جقدر يا بتك فكريسا مال الله لما إيش أدون تضحك جقدر إيسا هدي أضربت إن شيء باك جراوند أو كله أوبحه أما عد باك جراوند أو كله أوبحه هل كان تجينا بلاس كا إمبورت ميديا دهنا وحن كوس صدرنا عد كي ku doonaa ahado codka marka waxaad sameyn kartaan een waxaad geyn kartaan meesha adigu aad doonto ayaad geyn kartaa meesha aad doonto ayaad geyn kartaa een kano kalaan soo qaadaya een codki waa kan codki marka soo qaado waan soo dalacaya ee haddii halka geyso wuxuu la soconaya mar walba kuwana ogow kuwana la soconaya ha kuwaas la soconaya wakaas ee haddii aad dhinacan geyso ee aad dhinacan aad geyso oo aad halkan keento kanu ku xigeeya hadii aad xagga hore geeyso xagga hore joogaya hadii aad kor geeyso marka kana istaarmo halka marayo de uu la maraya xisaabta ku darso uu la soconaya codki mar walba uu la fuulaya meeshii uu ka soo baxay soo laba cod way isdul saari karta kiyo halka maraya ayaa kii kalena xagga ku soo dareysa ku soo jiidisa halka marka uu iska fudud yahay in cod meesha lagu soo jiido oo lagu soo daro marka taas wax weeyaan waa video sida aad cod ugu soo dari karto ayuu kaasi ku tusaya waxaan kaloo yar eegayna iyadana hal badhan ayaa ku dari doona ee textiga sidee lagu daray kan waa jiidisa meesha arabta isdul geeyneysa hadaa rabto kanaad halkan geeyneysa korbax kan waa soo qaadaysa waxaad geysaneysa meesha arabto waad yareyn kartaa codkaaga intaad dhageysato ba marba intii u haboon ku yareyneysa hal cod badaysata sawirra dul saari kartaa kanna sidoo kale ayaad yeelaysa sidoo kale ayaad yeelaysa ama sida u soo jiid oo aad doonto ku bilow oo halkaa la geey hadii aad doonaysid ka waran qoraal inaad soo gelisid meesha halka textiga ayaan idigu joogshin doonaa laakiin textigi hadda waa kan qoraalka ayaan tagi doonaa een qoraalku waa fara badan yahay waxaan tagina barta ay ku taalo een halkaas waxaad ku haysaan meesha ay ku taalo annotations annotations ka dhinacna ayaa ku dhufanaysan annotations kaasi waxay ka koobayeen qaybo badan waxa ugu soo horeeya qoraalkii waxa ugu soo horeeya falaadhihii iyo waxyaalo kale fara badan oo aan midmididiintu si doono qoraalka aan soo horeeyay qoraalka hadii aad rabto mid caadi keligiisa halkana tagiisa double click ba siinaysa halkaas soo gala qoraalkii qoraalka meesha aad gelinaysid marka hadii aad rabto inaad saasad u jiidisa ee isaga laftigiisa waa jiidisa hadaa rabto inaad ku bilowdo waad ku bilaabaysaa waka xagga ugu horeeyo yaala xagga ugu horeysa markuu yaalo waxaa sameynaysaa qoraalkaagi waa kan ku dhufo saa ugu dhufa dhexdiisa ama baashani ee baashani meeshii taagan tahay cursor-kaasi meeshu isagu u taagan yahay unbaa soo baxa kashasho kale hadaad geysid marka qoraalkaagii weli ma soo bixin balakin qoraalka double click layer-kiisa ku sii laba jeer waa kan qoraalka saasaad u dooranaysaa control a iska taabo ama control a dheh wada doorsoomayaa marka waxaan leenahay casharkii koowaad haddii aad doonaysa daaqadanaad ballaadhisid marka maxaad samaynaysaa daaqadan waad qabanaysaa waad kordhinaysaa dhinacaad ka kordhinaysaa dhinacana waad ka qabanaysaa waad kordhinaysaa haddii aad doonaysid marka qoraalkani inuu qayb ka mid ah inaad ka dhigtid muxuu ah ama inuu isrogo oo kale halka waxaa ku yaala laba fallaadhooda yaryar fallaadhahaasaa laga warwareejiyaa fallaadhaha yar dhexda ku yaala dhexdaad ka qabanaysaa dhexdaad ka warwareejinaysaa dad u baahan tahay dhinacanna kan dhinacanu ka wareejiyaa midna dhinacanu kanu kaluu kasoo wareejiyaa marka kaasi wakaas isagu oo dhinacanaad kasoo wareejinaysaa haddii aad doonaysid qayb ka mid ah inaad kalar gaara ka dhigto waad dhex tegaysaa kanunbaad saasoo kale highlight u saaraysaa highlight baad dib ugu celinaysaa oo kale highlight kama muuqdo halkanaan tegaynaa waa kan marka khadkii halkanaan khadkan yarba kor iyo hoos loo wadaa kasoo qaad waxaan ka dhigaynaa cagaar ayaan ka dhigi doonaa waa kan halkan saa ugu dhufanaysaa marka waka cagaar buu noqday kanoo kale midab kala ka dhigi kartaa isagana saas oo highlight kare huruud baan ka dhigi karnaa ama jaale saa utaqaanaanba kadibna halkaa ku dhufo meesha jaalaha aad ka rabtid haddii aad rabtina cadaankiisa kusoo celisana cadaankii halkaa kaga dhufo haddii kalena
kuwan leftigooda cadaana badan baa ku dhex jira cadaanka leftigiisu wuu ku jiraa kuwan dhexdooda laakiin wuu ku sii kala khafiifsan yahay kaasoo kale marka la joogo uu ku yar yahay ee kuwan oo kale marka la joogo wuu ku badan yahay cadaanku waka halkaasoo kale badhankii eegu badhanka yar baad wareejinaysaa adugu hays dhibin meel saa ugu dhufo badhankii gee intaas marka xuyaan waa kalarka sida farta looga bedelo iyo sida loogu soo daro hadhow qoraalkaagi markuu soo dhaqaaqo eeg markuu soo dhaqaaqo saasuu noqonaya shaygaasaa soo baxaya markuu soo baxo uu dhaqaaqo ee kaasa soo baxaya kii kale uu soo gudbaya laakiin weli wax kumaynan samaynin transitionis ay isbadbedelid just qoraal baan ku soo darnay labadan waan kala durkin karnaa qoraalku intuu soconaya leftigiisa saasaad ugu dhufanaysaa waad kordhisan kartaa haddaa rabti inuu xoogaa u muuqdo haddaa rabti inaad nashiida dul saartid nashiidaa soo qaadaysaa waa soo jiidaysaa intaad tegtid media media tegaysaa nashiidaa soo jiidaysaa sidaanaad hoos keenaysaa day saasaad hoos keenaysaa haddaa rabti nashida inay in badan socoto sidii caadigaheed kanoo kale ujiidaysa ee isagana saasoo kale usoo jiidaysaa intaasaa dhinaca u qabatid marka aad baad umaadsantihin daawashadiina saaxiibayaal casharkan casharka xiga aan iskula kulanno inshaa allah asalaamu calaykum dadkan layaal ilaawin halala shirk